حسبي قعيد ان كتر سنه ان انان كتغي ان دمانبا وحان كتغي خوينمديسي وحان كتغي غوليسي دخه وحان كتغي غوليسي فلينتان خوينتا كاها وقيمين وايي مددي دهريدن لا سو شقيهي يو تاغيرياش بدن ان ان كيناي ee codeeyay ee ololeeyay ee magciisa sare u qaaday waris dhoobale oo kamid ahayd xisbiga mucaaradka ay u cid ayaa sheegtay guud ahaan ba inay iskaga tagtay xisbigaasi waris ayaa ku sababaysay tagitaanka xisbiga waqtigan inuu yahay inuu noqdo xisbigi laba garab waris oo warbaahinta la hadlaysay ayaa waxay tiri waxaan halkan maanta hadalkaygu daran yahay inaan u cadeeyo xisbiga u cid aan ka tirsanaa inaan ka tagay dhammaanba waxaan ka tagay kamid noqoshihii aan ka ahaa xubin waxaan ka tagay xubinimadiisii waxaan ka tagay golihiisii dhexe waxaan ka tagay golihiisii fulinta aan xubinta ka ahaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba guddoomiyaha iyo intii aan la soo shaqeeyay waqtiga dheer aad iyo aad ba ugu mahadsan yahay inkastoo ay doorashadu iska leedahay xanaf iminkana lagu jiro waqti siyaasadeed oo kala guura sida ayaanu caddaynayaa waanu ku mahadsan yahay dadii aan wada shaqaynay dheerayd waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan oo aan leeyahay ilaahay kugu asturo xilka aad umadda u qaaday iyo urur siyaasadeedkiisaba waxa kaloon halkan ugu hambalyaynayaa oon salaan uga dirayaa dhammaanba taageerayaashayda ku nool nawaaxigan hargeysa iyo gobolka cagaaran ee gebiley oo aan leeyahay marka barwaaqada xoolaha waxaa laga bedelaa xerada waxaana lagu raraa ka rayso ka rayso marka waxaan leeyahay insha allah waan ka raysanaynaa waxaanan tegi doonaa meel barwaaqa waxa kalifay inaan ka baxo laba waxbaa kalifay waa kow mar haddii uu qiimeyn waayey muddadii dheerayd ee la soo shaqeeyey iyo taageerayaasha badan aan keenay codeeyay ololeeyay magciisa sare u qaaday mutixgelin xisbiga wicid wax difaacana imuu gelin waa xilligii ololaha taasi anoo taa qabay haddana mar labaad wuxuu qaadacay dhawaaqii komishanka qaranka oo dee mar haddii waqtigoogii dhammaaday in urur uu noqdo ayuu diiday marka waxa weeyaan dee siyaasaduna maalinna waa qeyrka maalinna waa adag maalinna waa adiga maalinna waa qof kale tartanku aad buu wanaagsan yahay marka waxa weeyaan dee meel aan dhinacba ma aha iminka ma xisbiba anuu maba garanayo mise waa urur marka sababtaana waan ku diiday oo la mowqif mayhi way waxaa sheegtay in waqtigii aad sharaxneyd ee hore amba ololahaagii aanu maxay ahtay ku garab istaagay sidoo kale waxaa sheegtay inaanu xisbiyo urumid u tahay baad ku tilmaamayday marka adu aad xisbiga ku jirtay muxuu ku ahaa xisbigu xisbigaygii buu ahaa xisbi aan muddo dheer ku soo jiray buu ahaa xisbi aan labadiisa goleba ku jiray buu ahaa xisbi aan xoog iyo wax kasta geliyay buu ahaa laakiin waxa aan u bogi waayey waqtigii ka dambeeyey doorashada marnaba raalli kumaan ahayn kamid noqon inaan ku sii jiro xisbiga wicid cawlcadami iyo sidaam c b a hargeysa waw wasbiilkii su fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa